shirkad cusub oo lagu magacaabo Super Taxi oo iyaduna ka qayb qaatay munaasabada 20ka February ayaa waxa shahaadooyin gudoonsiiyay gudoomiyaha ururka dhalinyarada Soonyo taasi oo uu sheegay in ay la timid halabuur ganacsi oo la xidhiidha kobcinta dhaqaalaha dalka mas'uul u hadlay shirkadda Super Taxina waxa hadalkiisii ka mid ahaa shahaada la siiyay waa shahaado abaalmarin ah shaqada wanaagsan ummada aan u hayno yaan lagu abaalmariyay waxaan leenahay application dadka mobile-ka ay ka isticmaalayaan ay ka dalban karaan taksiga marka mobile-ku qof galaya application buu soo la gareysanayaa kaasuu ka dalbanaya dibna wuxuu ku xirayaa taksiga ugu dhow ayuu ku xirayaa marka uu wado qofkii mas'uulka magaranaysa taksigiina degdeg buu u marayaa halkii uu doonayo inay u geeyo marka ilaa iyo bil iyo xogaa baan imika baan wadnay shaqadan wadnay marka abaalmarinta la siiyay ka qosanaysan tahay hal abuurka iyo fikirka wanaagsan ma garanaysaa aan la nimid iyo waxaan cusub in kusoo kordhinay waddanka iyo dadka ka duwan xagga tiknoolajiyada anagu waxaan isticmaalnaa tiknoloji waan isticmaalnaa anagu mobilka aad haysato ayaad ka dalbanaysaa taksiga ayaad ka dalbanaysaa halka aad joogsidna uu kugu imanaya haa tagaasideenna qiimo ahaan way ka jaban yihiin oo aad bay runtii qiimo ahaan ay uga jaban yihiin shaqaduna si degdeg ah ayuu qofkii halkii 2-3 saac ka qaadan jirtay waxay ka qaadanaysaa wax 10 minit ilaa 15 minit marka ma idinka tagaasi gaar ah la soo degayaa maya tagaasi gaar ah la soo degayayna tagaasida magaalada jooga umbaan ugu xiranaa anagu waxaan isku xiranaa shacabka doonaya tagaasi iyo tagaasidii magaalada jooga umbaan isku xiranaa Aamir Xuseen Jaamac Television Star magaalada Hargeysa.